kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimigii qadarintii naga mudane hawadii naga daawanayo waxaan ahay sugaal macalin maxamuud ku soo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale hawadaan idiin soo marin jiray ee raadraac qodobada haddii allah awoodda sare leh ogolaado barnaamijka iyaga raadraac oo aalabaanu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka ka taagan waxaa ka mid noqon doona maanta dunida waxaa looga dabaaldegay maalinta caalamiga ah ee kansarka adduunka kansarka iyo khatarihiisa ayaa maanta dunidu soo wada bandhigtay soomaaliya waxay ka mid tahay dalalkii maanta laga dabaaldegay ee laga xusay khatarta cudurka kansarka uu leeyahay dhakhaatiirtuna waxay soo bandhigeen xaaladaha iyo sida looga hortegi karo laisaga ilaalin karo iyo waxyaabaa la halmaala faahfaahin la xiriirta cudurkaasi khatartiisa ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo aad kaga bogan doontaan qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona maanta wasaaradda caafimaadka soomaaliya garoonka aadan cadde ee muqdisho waxa ay ka daahfurtay ololaha ka hortaga cudurka coronavirus oo isagu ka dilaacay dalka china haatanse dalal badan oo caalamka u tallaabay shaqaale caafimaad oo baaritaano ku sameyn doona dadka kasoo degaya garoonka ayay wasaaraddu diyaarisay halkaas ayayna booqdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee soomaaliya faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona muqdisho maanta waxaa laga daahfuray ololaha caalamiga ah ee la dagaalanka nafaqa darrada caruurta kaas oo markii ugu horreysay hay-adda ICF ay daahfurtay waxa uuna socon doonaa 5ta sane ee soo socota faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doonaa iyo daawadayaal waxaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijka hadba intii uu socdo waxyaabihii nagu soo kordhee ku soo dhawaada mar kale iyo raadraac kulan wacan mar kale daawadayaal sidoo kale waxaad nagala jaanqaadaysaan mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay oo aad nagala socotaan aynu ku bilaabanaya maanta dunida waxaa laga xusay khatarta cudurka kansarka oo isagu dad badan oo malaayiin ah sanad kasta ay ugu geeriyoodaan dunida soomaaliya waxay ka mid ahayd meelaha maanta khatarta cudurkaasi aidiska wax laysaga sheegay laisuguna soo baxay dhakhaatiirtuna ay bulshada kala hadleen sida cudurkaasi kansarka dadka ay isaga ilaalin karaan haddaba si aan wax badan ugu ogaano khatarta cudurka kansarka oo faraba aan dunida ku haya ayaa waxaanu wariyaha iyaga cabduqaadir waxa uu xariir la sameeyey maxamed axmed weeyaane doctor xuseen abshir xasan waxa uu ka wareystay khatarta cudurka kansarka iyo soomaaliya kiisaska ilaa haatan laga helay waxyaalahaan ogaanay ilaa iyo 2014 ayaan cudurkan la macaamilaynay soomaaliya gudaheeda sidaan ognahay service ama khadamaad cudurkan la xiriira oo soomaaliya hore looga sameeyey ma jiro dadka soomaalida waxay uga dhigan tahay maalintaas maalin dhakhaatiirta iyo aqoonta ule cudurkan iyo bahda saxaafadu taiskaashadaan dadka soomaaliyeed ay ka siiyaan macluumaad saxa oo ku saabsan cudurkan si ay u ogaadaan sida cudurkan laisaga daaweyn karo looga hortegi karo haddii maaragtay uu weynaado sida maaragtay loo xanaanayn karo qofka in badan dadka soomaalidu jaahil bay ka yihiin cudurkan calaamadaha kugu muujinaya inay jaahilnimada macnaha heerka ay ka gaarsiisan yihiin dadka soomaalida ee ku saabsan cudurkan waxay tahay in cudurkan laysku daarto ayay u haystaan markaasi mar walba waxay leeyihiin weelasha waxma lagula cuni karaa waxma lala cabi karaa guri ma lala seexan karaa guri hoy ma lala wadaagi karaa qof kansar qaba marka waa fursad maalinta bisha febraayo 4-teeda in badan mugdigaas uga jira dadka soomaaliyeed cudurkan
inta laga gaarsiin karo in looga iftiimiyo. Waxaasatay doctor, marka hore Soomaaliya marka la joogo ilaa afar caalamka ilaa afar waxyaabooda la sheegay inay sabab yihiin inuu yimaado. Waxa ugu badan oo Soomaaliya dhaliya maxay kula tahay? Walaal, tarsan waxaan samaynay cilmi baaris, inkastoo facility aan Soomaaliya ka jirin oo cilmi baariseed awgeed aan caqabado badan kala kulanay. Haddana waxyaalaha aan ogaanay waxaa ka mid ah, mid waa infekshinada kala duwan sida maaragtay fayraska ku dhaca beerka cagaarshowga, cudurka cagaarshowga keena, cudurka cagaarshowgu waqti dheer markuu hayo beerka, aakhirka in badan oo ka mid a wuxuu isku bedelaa kansarka beerka. Marka waa wax infection ka soo jeeda, taas waxa weeyaan waa hal sabab. Midda kale waa in yaroo ka midahi waa fir weeyaan oo wax lakala dhaxlo. Inta ugu muhiimsan laakiin oo kooskaraynaysa waa wax bii-adda ku jira weeyaan, waa environmental, waxa la leeyahay factories, canaasir aragtay bii-adda ka jirta oo qaarkoodna la yaqaano qaarkoodna aan la aqoon. Marka inta aan la aqoon ayaa badan, inta aan naqaano waxaa ka mid ah sigaarka cabiddiisa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay macdanta dhulka ku aasan, radiationka ka imaanaya sunta waddanka lagu aasay, xeebaha ku aasan iyo meelo kaleba, pollutionka weelasha maaragtay oo caaga balaastigga ka samaysan ee cuntada lagu cunayo, ama bac ahaana noqoto, ama weelasha biyaha lagu dhaansado ha noqoto. Maanta gobollada qaarkood wax kasta waxaa lagu cunaa weelal balaastiga, waxaas weelashaas maacuuntaas balaastiga markii cunto kulul lagu shubo waxbaa kasoo go-aya, waxaas qofka jirkiis ayay gelayaan, aakhirkana cudurka kansarka ayay ka hooskaraynayaan. Marka meelaha waxaa kale oo jirta, haddii qofka dhaawac hore uu gaaray oo kale, meeshii dhaawaca hore uu ka gaaray in badanoo waxaa jirta kansar isku bedesha. Cuntooyinka aan cunno oo dibadda laga keeno in badani waa cunto dhacday weeye, aan kontrool soo marin. Marka waxyaalaha aan ka shakisannahay ay ka mid tahay daawooyinka dhacay, cuntada dhacday. Waxaa jira badarka koonfurta Soomaaliya waxaa dhacda in badan ka mid a in beeraleyda wixii usoo go-a waxay isticmaalaan maana inta kale inay kaydsadaan. Habka loo kaydinayo badarkaas oo markii lagu aaso dhulka waxaa ku dhasha bahal fangas ah. Fangaskaas wuxuu soo daayaa sun la yiraahdo magaceeda aflatoxin. Aflatoxintaas waxaa la xaqiijiyey inay kansarka beerka ka hooskarayso, inay kansarka hunguriga ku dhaca wax laga laqayo ay ka hooskarayso, iyo kansarro kale intaba. Marka faktaradaas oo dhan baa ka jira Soomaaliya, balse waxaan dhihi karnaa waxaa ugu weyn oo waxa maaragtay cudurka cagaarshowgu ka dhalanaya, iyo maaragtay weelashaas maacuuntaas balaastiga ah iyo cuntada maaragtay lagu kaydiyay bakaarta waxa ka dhalanaya. Soomaalidu waxay aaminsan tahay burooyin inuu badanaa waxay yimaada kansarka. Buro walba ma kansar baa? Burada iyo kansarka muxuu xiriir ka dhexeeyaa? Mase jiraan burooyin xanuunyo kale ay sababaan ama gaara iyo kansarka? Arrintaas aadaa dad badan ugu raarsan yihiin. Walaal taarsan, aad baad u mahadsan tahay su-aashaas. Waa su-aal aad iyo aad maaragtay muhiim u ah oo in badan ay dadka Soomaaliyeed ay ku wareersan yihiin. Waxaan dhihi karnaa buro kasta kansar ma ahan, laakiin in badan oo kansarka ka midahi waa buro. Marka burada aan kansarka ahayn iyo burada kansarka ah sidee lagu kala garanayaa weeyaan, calaamadaha lagu kala garanaya waxaa ka mid ah burada kansarka ah si dhaqso ah ayay u faaftaa. Waxaa laga yaabaa dhowr bilood inuu ku yaraa qofka ka hor ayaan isku arkay, haddana aada bay usoo weynaatay. Laakiin burada aan kansarka ahayn waxaa laga yaabaa qofku inuu ku yiraahdo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ayaan watay, ilaa haddana intaas may dhaafin. Marka xawliga ay ku korayaan ayay ku kala duwan yihiin. Calaamadaha kale oo ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah midda kansarka ahi in badan boog bay yeelataa, boog bay samaysataa,
لكن مدة ما عرفت عن كانسر كهاني أنت بدن بوغ ما يالته حدي أنا صنع غنى الدولة ضد بدن عام سنة لقى الدولة كرين ضد بدن عام سنة لا تعالي ما ما مجرت وحلا صوماليا أيوه هاي السوين ما خاطر صومالي الأول لأن كسر كان لقى الدولة وما قف وقت دير المرام وسؤال كله وأيضا نضتكو أدي أدور السين مركا وحاليا بلا عدكو آخر السي ما قرنينه وحيالها خلدات كأي أمسين دتكو حكم هذا بر لما تابسي إيو إيو عذر كان الدواء ما لهم بما بلا كعب ما نلا قد دواء وحشر ما هن عذر كانسر كوالا دواءين كرا هدي وقت جيس الأوجادو مرحلة ذاك الدوان أيو مرا مرحلة ذا هراء أدم ولا دواءين كرا هدو بلاو بنتو ياهل وقفتو كواد يلواد ولا داوين كرا صدحاد هدي معركة الحالة ذا بدن وكلا دوان لأديك سدف له إن لغو قولة يستطيع كاسي وحاو ها تطور حسين أبشر حسن وكم إذا دقاتير تا مقالة دا مقدشو كونا تقصصي عذر كا كانسر كا إيو سيابها قطريه سلوغا قاشا منكرو وحاو رمي يوريها يقا حد قادر محمد حسن فادراع يالله سعطان مانتا وزيركا وزارة عافماتكا حكومة فدرالكا الصومالية قرونكا آذن عده وحايكودا فرطي ورلاها اللوغو هرتاقا يو قطرتا عذركا كورونا فيروس كاس او دوني ده فرب انكوها ايه كانت دي اللعبي مركي وغو ريس دالكا جاينا هاتان سيد دالكا او دوني ده لغاسو شيغا يو سيان صوماليا وسا قطرتا عذركا سي قده اسو قلين اي وزارة عافماتكو وحا اي شقالة قار اه ديكتاي قرونكا اذن عده انترنشنال ايل بورتي هالكاس اي بارتانا عافمات كومرين دونان دادكا دياردها ديباد كي مادا سارن قدهان وزيرك وزارة عافماتك حكومة فدرالكا الصومالية او ورفيديانك كلها دا شاي قرونك قدهيسا وحايفا فاهيسي سيدا اي او ديار سيهين شقالها وزارة عافماتك اي او طلق شاي بارتانا اني كوساميان دادك قرونك كسو دقايا ايو قلبك اي هيستان iyo sida guud ahaan loogu diyaar garoobay ka hortaga cudurkaasi coronavirus la yiraahdo oo dunida ku cusub wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fuuzi Abuukar Noor mar ay warbaahinta la hadlaysay waxa hadaladeeda kamid ahaa barnaamijkan waa socon doonaa mar walba sidaan hore u sheegay baaritaanka shaqaalaha mar walba way joogan shaqaalaha ka imaanaa ee diyaaradaha ka imaanaya dibadda mar walba baaritaan waa lagu sameeyaa hadda waxa jira walwal aad u weyn oo qatarta aad ugu soo fool leedahay wadamada dhan adduunka marka baaritaanka aad ayaa loo sii xoojinaya maaha ma aha hawl istaagtay oo laga gaabiyay marka waa ku dadaalayna inay hore u sii socoto hadii aan leeyahay goobaha caafimaadka goobaha laga soo dega safarada oo wadanka dhan waaweyn waa ka socota waa hawshaano kale ayaa ka socota waa la wadaageynaa qalab waa la wadaageynaa wixii tababar waa wax ay u dhantahay wadanka dhan meel alaala meeshay ta atsanta isbitaalka yardameeli arintiisa ma aha arin hadda bilaabatay isbitaalka yardameeli waxaa dhistay hay'ad khayriya ah oo dadka macaawinada turkiga ka soo aruurisay waxaa loogu soo aruuriyay magaca dowladda soomaaliya iyo dadka masaakiinta ah u baahan abaarihii ay waxyeeleeyeen waagii abaaraha ay dilaaceen ayaa loo aruuriyay isbitaalka waxaa lagu dhisay macaawinadaas waxaa lagu qalabeeyay macaawinadaas sida meesha ka muuqata waa isbitaal loogu galay dadweynaha weliba hooyada iyo dhallaanka soomaalida isbitaalka markaan wasaaradda aniga imaada waxaan baaritaan waxaan sameynay isbitaalada danta guud dowladda ay leedahay ama danta guud loogu dhisay waxaan weydiinay isbitaalka in aan helno shuruucda ay sheegayaan ee wadanka ay ku joogaan ilaa iyo 2 sano waa dhowr jeer ayaan la hadalnay wasiirka xafiiskiisa
aniga wasiirka ah ayaa laba jeer qoraal u sameeyey oo ku casumay inay noo yimaadaan ay nagala fariistaan. Dheg uma dhigin, kama weyna sharciga walaalaheen Turkida, waa dad aad iyo aad noo kaalmeeya. Laakiin wasaaradda caafimaadka, wasaaradda maaha dowladda, ayay guud ahaan ka go'an tahay inay daba gasho ay ogaato sharciyadda ay meesha ku joogaan. Dowladda markaan ku leeyahay dowladda waxaa mas-uul ugu ah arrimaha caafimaadka, jaangooyntiisa iyo la socodkiisa waxaa wasaaradda caafimaadka ayaa mas-uul uga ah. Yardameeli, mar walba waxaan ku dhiirigelinay inay nala xiriiraan, nala fariistaan wixii sharciyad oo jira aan isla aragno la mariya. Sharci kama hayno ilaa iyo hadda, laba jeer anaa xafiiskayga warqad u qoray. Marka waxaan ka sugaynaa iyaga. War saxaafadeedka saad aragtay ma aha wax shaqsi ah uu qoray, waa mowqifka wasaaradda caafimaadka oo waddanka ugu mas-uul ah caafimaadka, dowladda ay u wakiilatay. War saxaafadeedka ka soo baxay waa mid mowqifka wasaaradda oo dhan saameeya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Yuusuf Fawzi Abuukar Nuur ayay ahayd. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar ayaa isna sheegay in ay la shaqeyn doonaan wasaaradda caafimaadka oo iyadu dadaal u galaysa badqabka dadka garoonka Aadan Cabdi kasoo degaya. Waxaa hadalladiisii wasiirka ka mid ahaa isna. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, wasiir Dr. Fawziye iyo tiimkeeda ayaan rabaa runtii inaan mahad weyn u celiyo isxilqaanka ay runtii isu xilqaameen ka hortagga cudurka coronavirus iyo dhammaan cudurrada faafa si waddankeena ay uga hortagaan. Maanta waa maalintii ugu horreysay in soo kormeerna shaqada muddo ayay socotay markii arrintan ay bilaabatay, iyo ka horba shaqadani way socotay. Laakiin waxaa maanta aan halkan kusoo booqanay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelino berito sida wasiiradda ay sheegtay. Shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna haddii ilaahay idmo, maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa haddii ilaahay ka raalli noqdo. Wasaaraddu waxay ka shaqaynaysaa, waa wasaaradda caafimaadka, sidii meelihii goobihii lagu karantiin garayn lahaa dad haddii uu noo yimaada laa saamaxla. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiicannahay shaqadana ay si wanaagsan u socoto, bilow ha ahaato laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada insha allah tacaala, innaga ka wasaarad ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Wasiir, waan ku garab taagannahay adiga iyo wasaaraddaada, waan garab taagannahay insha allah tacaala. Wax alla wixii aan dhinaceena ka geysanaynana diyaar ayaan u nahay hadduu ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa shaqadana dardar wanaagsan inaan gelino, dhammaan aan isla shaqeyno insha allah tacaala. Berito shirkeenna ayaan kolley ka soo saari doonaa statements insha allah tacaala. Aad baa mahadsantahay. Wasaaradda especially dhinaca airport-ka, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyo idil ay ku jiraan ciidamada immigration-ka oo hoostaga wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan waa diyaar hadduu ilaahay ka raali noqdo. Shirkadda maamusha airport-ka sidoo kale alerta ayay ku jiraan. Berri wixii ka dambeeyana procedures ayaan soo saaraynaa hadduu ilaahay ka raali noqdo. Procedure-kaasoo dhammaan ay raaci doonaan insha allah tacaala. Mahadsan. Wasiirka gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya ayuu ahaa. Raadraac ayaad la socotaan. Cudurkan coronavirus waxa uu markii ugu horreysay ka dilaacay dabayaaqada bishii January ee sanadkan 2020 dalka China. Dalal badan oo dunida ah ayaa laga soo sheegay iyagana in kiisas la xiriira cudurkan laga helay. Waxaa dunida inteeda kale ay baaritaano caafimaad ugu dhaqaaqday soogalootiga dadka ah ee waddanka garoomadiisa kasoo degaya baaritaanada la halmaala Soomaaliya, sida haatanba ay uga gaashaamanayso inay iyaguna ugu dhaqaaqaan ka hortaga cudurka coronavirus la yiraahdo. Soomaaliya meelo badan oo khatartan taxadar looga muujiyey ayaa jirta, sida magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya ee Hargeysa iyo Garowe ee Puntland.
raad raac ayaa la socotiin qaybihiisii ololaha caalamiga ah ee la dagaalanka nafaqadarrada caruurta ayaa maanta magaalada muqdisho markii ugu horreysay laga daahfuray. Hay-adda ICF ayaa daahfurtay, waxauna socon doonaa shanta sare ee soo socota. Si aan wax badan ololahan uga ogaano, ayuu wariyaha iyaga Cali Cabdiraxmaan Aadan waxa uu wax ka weydiiyey mashruucan iyo qaabka loo hirgelin doono agaasimaha hay-adda Axmed Xaaji Khaliif oo waxaa weheliya xildhibaanad Farxiye Muumin Cali oo golaha shacabka iyana ka tirsan. Waxay wada faahfaahinayaan ololahan caalamiga ah ee la dagaalanka nafaqadarrada caruurta iyo sida loo hirgelin karo shanta sane ee soo socotana Soomaaliya uu uga sii shaqeyn lahaa. Baraarujinaynaa oo inaan isugu keenno dowladda, walada doonarada dhaqaalaha dadka bixiyo, hay-adada inta ka howlgasho la dagaalanka iyo soo afjaridda gaajada iyo dhibaatooyinka la xiriira nafaqadarrada. Waa ogahay ICF iyo hay-adaha kaleba inay awal horeba ka shaqaynayeen, laakiin xilligan waxa maanta la sameynayo maxay yihiin oo kaga duwan wixii hore? Waxa maanta kaga duwan waxa weeye in si dadka nafaqadarrada hayso, ciyaalka u badan, hooyooyinka ay ku ogaan karaan cunuga markuu nafaqadarro hayso, oo saafiskii aan ku sumaynayna ama xarun caafimaad ama meel kale degme in la geyn karo hooyooyinka guryahooda, hooyada ay ogaan karto cunuga nafaqadarrada waqtigu intuu dhan yahay, islamarkii ay ogaatana ay maaragtay ku dooni karta caafimaad iyo meesha ay weheli lahayd daawooyinkiisa. Marka ujeeddada waxa weeye in aan sidii meesha ugu hooseyso oo lagu ogaan karo dhibaatada nafaqadarrada cunuga marka hayso lasoo saari karo si degdeg uu cunuga u helo gargaar oo xagga dhinaca daaweynta nafaqdarrada. Maxaa lagu tilmaami karaa xilligan? Dabcan Soomaaliya aan joognaa, Soomaaliya ayaana barnaamijkan markii ugu horreysay sidaa sheegtay ay tahay in lagu dahfurayo. Marka maxaan ku tilmaami karaa xilligan Soomaaliya? Xilligan wallaahi fursad aad weyn baan haysanaa. Wadanka isbedelaad fara badan oo xagga horumarka diindhaafka socdaa, waxaa socdaa National Development Plan, qorshaha qaranka horumarinta hadda la bandhigay, waxaa ku cad waxyaalaha priority u ah oona saameyn ku leh bulshada iyo macnaha khaasatan dumarka inay maaragtay laga hortagi karo. Soo fursadda haysan waxa weye inay maaragtay nutrition agenda ahaan aan advance garayn karno oon horumarin karno oo maaragtay aan ma haysato inta badan lama siiyo kaalinta ku leedahay biyaha waxyaalaha keena waa la eegaa, laakiin nutrition ahaan bulshadeena waxay ku leedahay dhibaato badan. Soo waxaan aada fursad u leenahay in aan la jaanqaadno aan horumarinta iyo sida aan qorsheynta aan u gelin lahayn loo maalgelin lahaa. Nambarka hadda Soomaaliya lahaayo oo nafaqadarrada caruurta intee lagu qiyaasi karaa? Wallaahi markaad eegto hadda assessmentka kullu hadda dhacay ama baaritaanka la sameeyey waxay tusinaysaa ilaa inta ku dhow 1 million oo ciyaal inay nafaqadarro hayso waddankan oo Soomaaliya. Waxaa kaaga daran marka adduunyaha caalamka aad fiiriso 5,000 oo cunug baa dhimanaysa maalintii nafaqadarro daraaddeed. Marka waxay tusinaysaa waddankan horumarka iyo jaanqaadku u socdo wuxuu ku meel gaarayaa haddii laga hortago nafaqadarrada. Waxay ugu badan tahay cunuga intuu uurka maamada ay yeelato ilaa 2 sano uu ka gaaro. Waxaa la yidhahdaa 1,000 maalmood oo u baahan in wax laga qabto. Haddii aan doonayno the next generation of Somalis horumarkoodii, waa inaan meesha aan ka abaarno halkaasna aan ciribjar aan kusoo afjarno arrinta soo noqonayso. Waxyaabaha ugu weyn oo saameynta ku leh inay caruurta nafaqadarro ku dhacdo maxaa ka mid ah? Wallaahi waxyaalaha ugu weyn biyo la-aanta, nadaafad darrada, kalkaalinta cunuga oo la xiriirto booska hooyada ama qofkii marka iyada kalkaalinta u ahaayo oo sidii naasnuujinta ka mid tahay. Marka waxyaalo badan oo la xiriiro caafimaadka oo u keena jirta cunayarada ugu badan, marka way badan yihiin, way balaaran yihiin. Maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd hooyooyinka si ay looga hortago caruurtooda ay u ahaadaan kuwo noor oo nafaqo leh oo si fiican loo xanaaneeyey? Maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd? Waxaan leenahay ujeeddada campaign-kan aan waxa weeye in la fahansiiyo hooyooyinka baashaas la midka ah tan ciyaalka lagu eego qandho inay hayso in kale ay u tahay nutrition-ka muwaqtabkaas inay fahmaan oo ay
ay soo jeedaan oo macnaha ay tusiyaan bahasha isticmaalkeeda ay gartaan si fiican ay u bartaan oo inay sugin cid kale. Laakiin shaygan wuxuu joogaa $1 suuqa, qaar baan awoodin, laakiin inta badan waa gaarsiin karnaa meelo qaarkood. Hadda caafimaadkii iyo macnaha lala gaarsiinayn oo bulshada ka mid tahay jirta oo maaragtay iska geerigoon, kuwaas naftood inay maaragtay la gaarsiin karo oo nafaqo darrada la ogaan karo waqti xilli dheer si aysan u sii bilaarin oo dhibaatadooda ay sii kordhin. haddii mugaaga aan ka nimaado waxyaaba kale oo ay siinayaan quudinta oo kale, markay tahay naasnuujinta, waxyaaba kale nafaqada leh, cuntada la siinayo, maxaa waxaas? Naasnuujinta waa kaalin muhiimka ah nafaqeynta cunuga. Mamooyinka inay dhiirigeliyaan waa shay hataa lagu sheegay cunug inaad naasnuujiso sunnada, yani waa qur-aanka lagu sheegay in tuyaaska aad maaragtay aad cunuga naasnuujiga lagu sameeyo. Laakiin kalkaalinta horaan dhaqanka hore soomaalida wuxuu ahaa wixii cunno yaalla ama hata haddii reerka uu guurayo in surmo lagu qaado caano oo cunuga mar walba wixiis la siinaya. Marka ilmaha ciyaalka in laga warhaayo oo kalkaalintooda iyo naasnuujintooda iyo wanaagooda nadaafadooda aad loo ilaaliyo oo intaan garanayn aysan maaragtay ay furaan indhaha oo ay bartaan oo macnaha ay raadsadaan cilmigaas, ugu dambeyn mas-uuliyad naga wada saaran weye in the next generation of Somalis aan ka bedelno nafaqeyntooda iyo kii kale. Marka waxaan leeyahay cid walba kusayso dowladda, hay-adaha, donorada, business community-ga, muagtebkan waa shay $1, waa shay lasoo inti cid walba oo haddii reerkaada hata u lahayn nafaq darri aad awoodo inaad gado ood siiso oo hadda saasa loo isticmaalaa. Haddii aan ogaano waqti dheerna way fududaanaysaa daaweyntiisa, haddii daaweyntiisa ay fududaatana dhibaatadiisa way yaranaysaa. The long term challenge in terms of malnutrition. ugu dambeyntii tusaalahaan haddii aan ogaado inuu canuga nafaq darri geyso anoonan meel lahay aad iska leedahay aan isbitaal anoon geynin, waxa aan samayn kara ma jirtaa? nafaq darrada waqti dheer oo waqti fudud haddaad ogaato ama waqti uu sii ziyaadin waxay ku saamicaysaa in aad haddaad sheegto service loogu geyn karaa jirtaa booska. waxaa ka mid ah bahasha biskuitka ama caanaha isku jiraan oo maaragtay lagu daaweeyo. waxaa ka mid ah in support kaloo gargaarka la gaarsiiyo ama dabcan ha noqoto lacag cash in la siiyo oo booska hadduu sabool yahay uu ku kabi karo booska wax soo saaran karo. waxaa ka mid ah in shaqa abuur loo sameeyo oo macnaha cunnada ugu dhib badan, cunnada ugu nafaqo badan la ogeysiiyo. dabcan soomaaliya kalluunku kale waa shay aad highly nutritious food. khudaarta badarka kaloo ka baxay dhulka, waxyaala badan oo macnaha cilmigeeda la kordhin karo oo maaragtay ay kor u qaadi kartaa aad u jirto. runtii maanta aad aan ugu faraxsanahay inay magaaladeena noqoto magaalada Muqdisho ay noqoto magaaladii saddexaad oo laga laanjigareeyey action against hunger. waxaa laga laanjigareeyey New York, Nairobi iyo anagana New York iyo anaga. marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay regionkeena East Africanka in anaga aan ugu horeyno. sidaan la soconana waxaa maanta meesha kasoo caddaatay idinkana aragteen in ku dhawaad hal milyan caruura ay naga haysa nafaqo darro. si aan u wada guntanna marka oo aan uga wada hadalno sidee caruurteennaas loo badbaadi karaa. ma aha ishu keliya oo caafimaad, waa wuxuu yaalla bulshada dhan wada yaallo. annaka ka baarlamaan ahaan ka guddi ahaan waxaa noo yaalla shuruucdii fududayn lahayd sidii loo joojin lahaa caruurteena nafaqo darrada haysata iyo hooyooyinka uurka leh. xukuumadda waxay diyaarisay istaraatiijiyad diyaarisay lagu sameynayo. annakana waxaan ka shaqaynaynaa oo daraftigiisii aan haynaa runtii waa shuruucdii lagu hagi lahaa. shuruucda waxaa ka mid a Food Security Nutrition Act, waxaa la dhahaa waa sugidda cunnada iyo nafaqo yarida oo sharci ah, kaasoo miisaamaya tayada uu leeyahay raashinkeena. guud ahaanna daawadayaal, barnaamijkii raadraac ee aan halkan idinkaga daadihinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, caawintaas ayuu inooga dhan yahay. waxaan u mahadcelinayaa saaxiibadii farsamada ee soo saaristabin iyo soo gudbinta muuqaalka iyaga wanaagsan ba igala qayb qaatay dhammaanteen oo isku duuban. tani intaan barnaamijkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadiino noola kulanti iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.